dadkana tus okaas okaa xabad baa lagu dhuftay soomaala ku dhufatay he is a victim ninki waa barsan tahay alaykum subax wanaagsan galab wanaagsan duhur wanaagsan xilli walbay kuu tahay wanaagsan xilliga muuqaalkana daawanays wanaagsan isu soo naqa dambe waxiise leh waa anigo aa nabadoonka youtube-ka walaalkii maxbuuskuud halka toos noogala socotaan waa channelkeena maxbuuskuud official haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna inaad subscribe noo saartid gambareelka furur kuma channelka si aad uma mid noqotid asxaabta quruxda badan ee sharafta badan ee nagu xiran haddaa horay noola socotayna like saar like-ta nabadoonku yaa lagu wada hadlin inta waa firi like maalintaad ku wada hadalno oon videoga like la saarin ugu maqaaxid albaabada inaan isugu dhufanayno caagadeena aan ka biyeysanayno wabilaahi towfiiq nuukal wada dee like-ta waxay naga caawisaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro waxay noo tahay dhiirigelin like badan haddii la saaro si aan muuqaalo cusub usoo dubno maalin walba war dadkii waa diyaar war dadkii waa diyaar waa ku mahadsantiin kuna soo dhawaada channelkeena maalin kaloo cusub sabti wanaagsan weekend waaye xaafada asxaabtan joogaa bakeerigaas hadaa aragtin keygii malaha ma jabo unba guri walba ka cabeysta aniga intaigadhig saaka war ma jire waxaan rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho dhibaatada dhalinyarada soomaaliyeed ee qurbaha ku haysato aan wada ognahay anagoo fursado haysano aan shaqaysanin oo wax la baranin laga faa'iideysan karo waddanka ilaahay uu naga soo waday familkiina ay naga soo wadeen wiilal soomaaliyeed oo bistoolood isku dhuftay waa maraykanka ka dhacday waa burcad wiil soomaaliya oo bistoolood la dhacaayo iyo booliskii oo qabtay wiil laba wiiloo soomaaliyeed ayaa waxay rabeen in ay bistoolood ku handadaan ay ku dhuftaan ayna wax ka dhacaan lacag wiil kaloo soomaaliyeed waa dhalinyaro yaryar life naxale waxaa loo soo duubay facebooka la soo geliyey xaaji daba casir ayaa soo duubay bal musiibadana haysato bal arka ila daawada waxyar subxaana allah wiilsh iyo kii bistoolada lagu dhuftay iyo asagoo hadlaya warbixinta wiilka hadlaya waa wiilka bistooladu lagu dhuftay oo la rabay in wax laga dhaco oo wiilal kaloo soomaaliyeed ay ka dhacaan laba wiil oo kale oo soomaaliya ma ahan ajanabi kale madow ma ahan jamaikan ma ahan laba wiil oo kaleo ku luqada ku afa ku dhalinyaraha ku soomaaliya dhegeysta kan dhibanaha hadlaa laakiin adiga madaxay kaaga rusay xabad saay tustay madax bistoolada ya tus nigi tus dadkana tus okaas okaa xabad baa lagu dhuftay soomaalaa ku dhufatay heis a victim ninki wakaasa qofka ku dhuftay waa soomaali kale lebes cadow kale maah ayagana waa la qabtay maxaa ka rabtaa booliskii ahaay waa xeran yihiin gaariga lagu riday waa lala kacay waxay u maleeyaan waddankiina kale soomaaliya inay joogaanoo markii wax la dhaco ama wax la dilo lasaga sii cararaayo qofkii oo loo jeeda xataa bistoolad intuu iska gashta subaxiina kusoo agmaraa hebelan dheer ay la fogeen waa la dhahay meeshan sharci iyo system iyo nidaama ka jira dabaqyadaas dadka dhistay walaa adigaa ku hoogaya ku mustaqballa ama ogii meeshan ku badbaadi maysiin bal may wax bartaan waa dhalinyaro yaryar waa ku feereen xabadoodii ma la hayaadeen xabadoodii waa la hayaa waa la hayaa xabadoodii waa la hayaa waa la hayaa ninkaan nin fiican weey ninkaan waa ujeediin waa la qabtay islamarkii booliskii a yimid waa lala kacay bal maxay ka faa'ideen marka wakaas bistooladii madax ugu garaaceen hadda cajiib cajiib dhalinyarada soomaaliyeed markay qurbaha imaada waa saas waxaa la iska dhigaya filimaanta la fiirsanayaa kuwa gaangaagiska kuwa oo waxyaaba maanduuryaha gado waaweynka balaa balaa surwaal jeexjeexana inta la qaato tintii hoos laga soo wada xiiro madaxii inta laga deysto ayaa fadhikudirirka meelahaas la taagaya jaaniskii ilen ilen wax kale qabanayan malaha dee adduunka waxaa taal yurub iyo america maxaad baratay shaqadaa meel u doonato maxaad taqaanaa maxaad soo baratay xageed ka soo shaqaysay shahaadooyinkaaga aawo ma ahan soomaaliya soomaali markaa shaqa u doonatid ama africa oo dhan soomaaliya xataa iska leh shaqaan rabaa hay shaqa maa rabtaa yaa kusoo diraa luulee qabiil hebel maa tahay ciddiina maanta hadday ganacsi leeyihin waa shaqaynaada laakiin jaamici qabiil kale ah
ما شقينا فرصتي أيها إسكاق السعري في ريحو يدي وحا معقولة إن يسو تهريبتي إن قحوتي أس لغا كياني إن آبي وسو تهريبي أو نبكو يميت أو سو رفادي أو إلمي يسو يرادي واو بابادي وحبرش مهلين نبض مهلين ودن في عالكو مسو كورين دول بلايو دن بل أيها بدباديو ماشي كان وحبرتان أيوة يرير وسو دعوه إلى سفارة إلى إمالو بكل كير وشاقير لبشاق إنو سهري رياو هبين إيماني تكسير ويا ساسو عرر المهم مرقو سو بدبادي ودن كي كاني قول للربين يوح برتان قول للربين يشاقستان حلقي سكولاتك ملالس كا عرر حلقي اللوين هذا نواك جان جانكس موريا موريا يعني براي وحلا ورسو مالي ماه ماشان ماشان هذا أم بها هودا سهدي كورد ويسو هذا أم بها قودها قرا يموغي والله ينادو حوالا بحسين وفدل أم هدل كسا هاو بوليس كان ماشي ماشي اي ربين اني دعان اي ربين اني دان اي ربين اني حددان وبعدين اني بدبادان اي ربان وراء وطن كان قالان حتى دين لو اركين مر هو الكامر دوك سوخة بنيس فكان بيست اركا اذا اقوح ماه اذا دي دين لاين هو يسا بيسو قدنت كوبا لحيري هو يعبيك حيري واردن باكو بابا يماش واكو بابا اني قربة دل ديبت دان يارا ميان لو في يوماري كي ودن جوغي قرح حبت قبالي ودن جوغ تكوفسي دل قراء قبردار الروسية وعرقتي سيحالي طون عشاء لقب بيس وجهنا لقب بدلين وعلى سوء تهريب مقف كردمو ايار دويدو عرقي سي ترك اي غريك سومالي تهريب بيس انتي غريك قبتين عيادة مادة قربة دوب وحريني بدو كوالد دادية انتي سوء بدبادانا ماش انا قشن قدو وحدعو ايقان جانجسكي سومالي كسوحتا كسو عمي اسماش انا هرتاجيرا مادة حتاجي اه بلاي اسكالي اميل جاري واي حبسي الدلخ fiyo go dheera inta ku soo gabgabeenina inuu dheerada marabo hadda dhawaan soo toosay dhanyar ahna badbaadi dhanyarada balan marmar waxa qabareys wadan kood xad uga soo waday ayaan dhawaa ogid mana soo hada wax ka dhacay mana soo ee Columbus ee dadka ma kala qaan mareekanka la wiilo Soomaali meel maqaayid sheekh ku kun murmay mid tarag la imid kale bash wudile asagina waa la xukumay 4 sano waa la qabtay isla markii uu xiray Soomaali ma mesh ayar mud arabora عيار مود عنا برا سومالي ما وحيروك وده عقابتي سوامري سومالي قالوا كفسنا محبال للدلة محبال للهيلة حتى اللي حير ماي خفكي واحد دلمي على اسكاسو دارك لاندير واحد مساكينهم باكو باباس ماشا ليبا والسمي جريري جريع جن عرك الله بادي لانيالات ميلو بيجوغان كويرو واحد برطيو شاقستو توسانو بلودي واحد لهينو في عن واجرا كوبالا الله مواجرا ما waxa walaay waxay tahay xilliga yarayeen oo dadka wadanka u dhashay ama dadka kale jinsiyadaha kale ay wax la baranayeen ay wax ma isan baran geem ciyaar iyo balaa askari xaqi fowdo ilmi kale markii wax bartay jaamacadii waxba la sii aad wala sii garab qabtay ish waa shaqaysta kulli waa shaqayn yar taa taa qidirta markaas asay jaamacadii wax ma la aadi karo shahaado ma haysto buruko soo fadhiisana fiiso shaqaynaayo laysan drive laysan qaatiyo wada guursadayo شركات قال ارك سارن وشقاء او ابدين هيستو اسكو تو توسن اركان وحما هايان ايق مكت اسكول كيسيرو لغ سينا واخا برنين واخا غودي باشان القلا امر وديب كاس وديب بانك بلاي بلاي في في على فيرسس ولا جج حنا قاتت تنت على جرتي وحوينا السوبر اخ مرك واخ بدل انا قلدن الى هي دنيرا نو حنو حفظي سان وارد ودال ومعقول بدرا هو يغا بال اسكو دعي وانا كرتغي هو يويل ما كورين كرتو هايو ويل ما كورين كارتو هايو ويل ما هين كارتو ويل طبعاً هدو غير وإستاين أضيكي نوح معقول أساو بلودلو فاديكو دركاس فاديو ميلاس كوعيار دبني ديسي تروب كيسي أسابة تيسا حيسا تابا سياسة دي وشد قولي واحد معقولة أسيد ميشي نيسي إساركين بهبينكي وقت دمو إمال إما مركي سيحدان عمانا وكوحا المي عسي تربيين لهاي ما أنت محاسوب برتاي سكولكي إلا دادال لهاي إذا ديجي كذا كشو عنتو ذكر سوي وحقا بطو قولي هاي جيس ما حاسوب برتاي إتوس سكولك يلا سو كولونتاي سكولك هاي السوبي هيكي وحبا أصابك عيب وحو كعرى بقيلة دي المه
turkaas al fadhiyay shan saac lix saac ma seexdeen haa soo xaluu lahay sidii tuugii marka dal dibad meel loo badbaaday ma lahane owlaad allah noo xifdiya bis aadan uga naxaa wallaahi wiilal soomaaliyeed oo ayaga keliya le bistoolo isu la dhacaayo oo ayaga rabaan inay isdhacaan dhalinyaro yar yara hadda soo baxay la wada xiraayo booliiska wada hay garbaduub loo hay qaarkood la dila waa ku taabane dhalinyarada waa mustaqbalka waa madaxda beri dhalinyarada maanta aadan ugu xumahay wallaahi aadan ugu xumahay qisooyinkan oo kale markay dhacaan marka intaa kusoo gogweynaya insha allah asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu ulaad allah noo xifdiyo marmar waxa kuqabayso balaayaba hadhashaba ilmo sanadkan socda waa ilmo ayaga dhan faadumiin say sheegayso waay fiag remedies kaniini odayaash iyo qashin lagu dhalay madax adeega meeshay ka keenay waa canug kaniin lagu dhalay daawo farmiishiga laga soo cashiyey habartaasaa looga dhalay ilmaha canugaas hadhow kareemyaada abaaba waxa waalan oo farmiisiga ka soo cashay waay dambaajiinen insha allah bay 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 bay.